maalmihii galbadee ee khamiistii jimcihii sabtidii iyo axaddii oo si xidhiidh ah halkani uga socday qabanqaabada munaasabadda xilwareejinta guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee degmadani farweyne ayaa maanta si rasmiya munaasabaddaasi uga qabsoontay barxadda dowladda hoose ee degmadani waxaana ka soo qayb galay munaasabaddani daaraneyd xilwareejinta mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka muradi jeex ku-xigeenkiisa agaasimaha baanka dhexe ee Soomaaliya hoggaanka ka socda ciidamada booliska wasiirro hore in ka badan guddoomiyeyaasha 7 degmo oo la jaara degmada Farweyne badi waayeelka waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada 40 ka tuule ee degmadani ka kooban tahay waxaan ugu horeeyay madasha hadalada iba furay oo barbara u noqday Ismaaciil Maxamuud Jaamac xogayaha degmada Farweyne guddoomiyey hore waxaan leenahay waxaan kugu sabootayaynaa salaan qaaliya iyo wax qabadkii aad qabatay oo aanu leenahay haddaanu nahay maamulkii degmada Farweyne iyo bableeshinka degmada Farweyne iyo 24 tuulo ee ka kooban tahay degmada Farweyne waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr waxaad qabatay wax ku dayasho mudan Ilaahay ayaa kaa jisaysiin doona taariikhdiina guddoomiyaha ku xusi doonta guddoomiyaha cusub waa nin rug cadaaya degmada in badan ka soo shaqeeyay oo maanta systemka aan ku shaqeynayno waa ninkii dhidibka u aasay waxaanu leenahay guddoomiye ku soo dhawow degmadii Farweyne sidoo kale waxa iyaguna goobtani ka hadlay Ibraahim Xuseen oo ku hadlay afka mas-uuliyiinta tuulooyinka hoos yimaada degmadani Maxamed Cabdi Yoonis taliye ku-xigeenka ciidamada dhismaha ee ciidamada booliska Soomaaliya iyo Marwo Fadme Aden oo ku hadlaysay afka haweenka degmada guddoomiyaha cusub waxaanu leenahay soo dhawow soo dhawow maxamed soo dhawow atalkaagi guddoomiye fay guddoomiye maxamed abiib waxaanu leenahay salaanta islaamka aanu kugu dacweeyaan kugu sagootiyeyna taariikhduna way ku sheegaysaa waxaad qabatay ilaahayna uu ogyahay islaamkuna uu ogyahay waxaan halkan u joognaa anoo hoggaan ku-xigeenka dhismaha ah waxaan ku joognaa bartan waa amarkii taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu nagu amray ee uu nagu faray inaan iska dhisno saldhig cusub oo casri ah degmada Farweyne cabirka guud ee saldhiggu wuxuu ka kooban yahay waa 278 mitir qolalku waa 9 maxaabiistu waa 2 hal hol oo jiifa weeye 4 waa xafiisyo 5 waa suuliyaal saldhiggan casriga ah qaranku wuxuu ugu talagalay maadaama ay ku taalo degmada Farweyne meel istaraatiijiga ah in qaranku iyo ciidankuba ay adeegsadaan isla markaana difaac u noqoto aagan aynu ka wadaagno dalka Itoobiya waxa weeyaan horta maanta maalintii hore ee xilka la wareejinayna waan joogay maantana waan joogaa waxa weeyaan horta wixii Alla kula qabto uun baa cidi qabataa si ka waxaan u qabtay meel la kamu keenin meel uu xoolo u leeyahayna ma yahayne kabkii dadkan shicibka ah ee degmadan degan ee ummadan loogu talagalay ee xaqii dawladda ahaa ayuu wax ugu qabtay sida aan anigu qabo wuxuu ku daray in waxa weeyaan tamartana wax loogu talagalay maadaama uu ragu rag yahay wixii loo igmaday inuu ka soo baxaa waa waajib dhankiisa isaguna waxaa tusaalayaal hoga tusaalay inay siiyey bulshadii goobta isugu timid kana siiyey waxqabadkii uu qabsomay guddoomiyihii hore iyo maamulkiisaba maxamed xasan guuleed guddoomiye ku-xigeenka degmada Farweyne waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Farweyne ee maxamed cabdi galgaara oo aan ku soo dhaweynayo on leeyahay waxaad ku soo dhawaataa degmadii Farweyne oo tubtii horumarka iyo hor socodka qaaday oo hiigsigeedii ugu horeeyay iyo himiladeedii ugu horeysay ay hir gashay oo maanta in baabuurta iyo cagafyada aynu arkana ay ku ka tahay oo aad ku soo dhawaatid qalbi furan wada shaqeyn wanaagsan iyo dhammaan dawladda hoose iyo shaqaalaha weynaha markaasi ee degmada Farweyne oo si kaliya laaban ku soo dhaweyn doona kuna leh in shaqaalo la kobciyay haddii dhinaca aqoonta tahay haddii dhinaca la xisaabtanka tahay structure iyo maamul dawladeed loo sameeyey iyo dhammaan tuulooyinka oo maamul daadejintii lagu sameeyey oo maanta ay ka wada shaqeyso
وحلا إلى هذا المركز ما بدي أتجيء تدمان أفرتك تولو إهوس ما هذا المركز تجمع الفروي قدومي هراء استجوان سيا هم بليان يا وهو هالكل هالية نجا بحي أنا كتيم كيجا وهو هالليدرشيب كيجي نو هو جامعي إن أنا واحد بدن قبنا أنا هو إسكت دوبن أنا هو إسكاشن أنا هو كعمها هاي سايسنا أنا هو ميدا إن تاسي نومي صورتة كشان هدي أنا نتلو ذاك يوضا تشي أنا نلحين شوكتا أو أنا كوكار سينا مركاسي مسؤولية لنو إجمالي هيدي أنا مركاسي عقلي غير يا قونت يا يكرت يا دبا إن أنا كوهير جلينو دجمد فرويني أو رنتي لولكا أي بحد لك هاي صدح كنو كيلومتر ويان فرم هالكا مركالا غارو حرف إلا هالكا مركالا سو غارة على بدي ودول صدح كنو كيلومتر ويسكوريغا حدود كانو لالا نهاي مركاسين عيتوبيا أو يدونا إن شاني اللحن كيلومتر أو حدودا إن رنتي وحنا ران كرا كغمانو بحنين هدي أنا نسكاشي يو حوضا قبسي بلشدا يمركا أضياشا ديغانا يتولوينكا أنا ندمانتي عانتاي سوضا قبسان دانكو دا سيدو كلاوحا قوابتاني كهدلي مسوليينكا سعدي حس بيغا محافظ كي كولمية هردبانا كترسان قولا هديغان كهرقيسا مسوليينكا سعدي ديغموين كعدل هدلي عرب سيو إيو اللاي بداي ودمانتو دبالا چارا ديغماناني فروينة وحانا انتاسي كادي مسرحا لغو سودوويي أحمد حسين عروو أغاسمها بانكا ديحي اسمها اللان دولد وحانا قوما هدينا إن قوليه ديغان كورتا لغالي إن دورشدا دنباء أدوران دونتان حلدبانا دينا oo ahmed daahir oo ama uu noqon doono in hargeysa iska sharaxa ama in halka iska sharaxay aanu labadaba sheegan ku dhawaadkii qaybihii dambe ee munaasabadan ayaa waxa masraxa lagu soo dhaweeyay maxamed abiib ismaan gudoomiyaha hadda laga la wareegayo xilka degmadani kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay waxyaabihii uu qabsomay iyo isbeddelada ballaaran ee uu ku talaabsaday intii uu xilka hayay iyo sidoo kale maxamed abdi gargaari gudoomiyaha cusub ee degmadani loo doortay laguna wareejinayo xilka kaas oo hoosta ka xareeqay waxqabadyo uu xagaasi ka xusay intii uu masraxa taagnaa wax gaadiida oo aan ku hawlgalo ama sa shaqada degmada lagu qabto haba yaraatee marka laga tagi waayo dambilaan waxa la wareegay saddex gaari oo iskaraab oo nimi kana wareejin doona iyagoo iskaraaba iyo had gaari ximaar oo dameerkiisina uuna joogin hadda waxaan wareejinayaa sideed gaari ayaan ku wareejinayaa laba waa saddex waa gaari haartoobyada koox caafimaadka laga shaqeeyo labana waxa weeyaan laba gaari oo ay ku shaqeyn doonaan maxaan ilaahdaayay maamulka degmada waxaa kale oo wareejinayaa infrastructure kuwa lagama maarmaan marka bulshada ay horumaraysa haddii aan waddo la helin oo infrastructure la helin horumarma imanayo cagaf sheewala oo nooca ugu weyna oo iyadana loogu adeegi doono dhammaan tuulooyinka degmada farada marka laga reebo hal gaari oo hadda wakaalada yaalo oo hay-adda saabjadaraan mashruuceeda ku jira oo dhowaan soo gaari doona waxaa halkaa yaala in allii intii kale ayaa siyaga maqay muuqaala oo la taaban karo ay halkan maantoorteena yaala dhaqaalaha degmada farawayne iyo sida markaasi waxaa degmada farawayne sida uu axmed xaashi oda sheegay aan anigu la wareegay miisaaniyad noo sii dhammaan isoo gabagaba sii maraysa miisaaniyaddaasi maalintii aan la wareegay waxay ahayd 400 million baana 2019 kii anigu aan shaqaynay aan ku shaqaynay oona soo saarnay maanta oo aan wareejinayaa xilka gudoomiyaha degmada farawayne waxaan gudoomiyaha cusub ku wareejinayaa 1 billion iyo 500 oo kun oo miisaaniyadda loo baahan yahay 2020-ga inay ku shaqeyso anoo kaashanayaa waxqabadka muuqda ee ka shidaal qaadanayo ee beyska ii ah waxaan ku dadaali doonaa inaan halkaa ka sii wado waxaan qirayaa saaxiibkayga igu horreeyey inuu wax weyn qabtay waan qirayaa waxa weeye waxna waa sheeko waxna waxa weeye wax la taaban karo oo waxa weeye waxay noor yaalla weeyaan qaybihii dambe ee munaasabadan ayaa waxa hadalka soo afmeeray jaame xaaji axmed barasaabka gobolka muradi jeex oo si rasmiyana xilalkii ugu kala wareejiyey labadani gudoomiye waxaan leeyahay reer farawaynow waxa horumarkaa maanta degmada ka muuqda hore ugu sii wadi kartaan idinkoo isku xidhnaada oo runtii isu dulqaata oo gacmaha isqabsada oo wixii idinka dhiman qorshaysta maxamed markii uu xilka la wareegay wuxuu isu keenay 24 hay'ad tuulo ayuu abuurin ugu qabtay shir oo aan kala soo qayb galay ismay aqoonin maanta way is wada yaqaanaan
waxaan leeyahay degmadu halkaa ka sii socoto horumarkeedu